xilli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in looga hortago xanuunka corona virus ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug waxa ay tababar ku saabsan ka hortaga xanuunka corona uga furtay dhalinyaro magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Dhalinyaradan tababarka loo furay ayaa lagu wadaa inay bixiyaan tallaalka looga hortagayo xanuunka safmarka ah ee corona virus oo markiisii labaad ku soo laba kacleeyay dalka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in looga baahan yahay inay bixiyaan tallaalka loona baahan yahay inay taxadaraan si aan u gaarsiino bulshadeena u baaba'aysa cudurka walow saakeedan ama xalaydan ay saddex qof ugu dhinteen COVID-19 dartiis. Waxaan ka rabaa qof kasta oo anaga naga mid ah inuu ka qaato mas-uuliyad ka qaato. Qof kasta oo shaqo qabanaya waa lagu xisaabtami doonaa dowladnimo. Ogow, haddii adoo tallaalaha itii qof aad tallaashid uu dhib ka yimaado adigana adaa mas-uul ka ah. Meeshii aad ka timid, deegaanka ka timid, iyo isbitaalka ka timid ceeba u soo jeed. Haddii si qaldan qof loo dir dhibaatada ka dhala karto waa ka dareemi kartiin, iskuma sheegayna. Dhammaanteen waxaan nahay tiim caafimaad, wax kasta garanayo, mas-uuliyadda garanayo. Annaka ma ahan inaan maanta ku idin kula dardaarmayno. Maanta jaamacadda bilowdeen ilaa dugsi hoose bilowdeen ilaa maanta qofkiin ka hor hadla oo idin kula dardaarmay. Marka waxaa ina ku codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa arintaas inaa u dhegan nuglaatiin, mas-uuliyadna iska saartiin. Inta badana tallaalkan waxyaalaha maanta aan trainingka ku bardano waxaa ka mid ah dadkee u baahan, dadkee aan lagu maxaa la yiraa tallaalkan aan la sii karin oo aan ku habooneyn. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyad gaar ah in dhammaantan aan iska saarno. Dabcan dadka hadda meeshan wada fadhiya waa dad caafimaad kasoo wada shaqeyn jiray. Dadka wax duri jiray waa dad wax duri jiray oo maxaa la yiraa tala ka shaqeyn jiray. Wacyigelinta waa dad hore usoo shaqeyn jiray. Data manager waa dad aqoonyahan ah. Seminaarka marka TBS wuxuu keenayaa ah in refreshment la ku sameeyo, in dib u xasuusin aan isku sameyno, maadaama COVID-19ka maxaa la vaccine-kan uu aad cusub yahay, in aan isla fiirino bulshadu maxaa la yiraahdaa maxay cabashada qabto. Waxaan wada ogsoonahay xanuunkan inuu dhibaato ba'an ku hayo deegaanada galmudug, qaasatan meel walba iyadoo isla mid ah gaalkacyo. Hadda asbuucyadii ugu dambeeyey habeen walba dad baa ku dhimanahay. Xalay waxaa la soo xaqiijiyey in ilaa saddex qof ay u dhimatay. Habeenadii kasii horreeyana ay sidoo kale ahayd. Aan wada ogsoonayn mashaa'ikhdii deegaankan ugu waaweyneyd inay u dhimatay, haddana uu cudurkii sii socdo. Waxaan leenahay horey aan u soconno, waana soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa dhammaantiin sidaad uga faa'iidaysanaysaan tababarkan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.